waxaa muhiima in la ogaado falsafadaha waaweyn ee ku xeeran wadanka soomaaliyeed sida uu u yahay mid dayacan islamarkaana u qarimaya wararkeenna iyo xogaheenna waxaynu ku qaadandhigi doona isla markaana isku taagi doonaa qodob iyo qodob sida wadamadu isku damaacyaan islamarkaana a dhulalka u kala qaadaan iyo weliba waxyaalaha layaab kale ee qarniyadan hadeerto soconaya inta badan waxyaalaha layaab kale ee dunida kasoo jiray waxay ahaayeen To to Luis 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 in la arki jiray in dadka la boobi jiray dhulkooda marka la ogaado in laga gaadayo guul ku aadan in lakala xadi karo yg wadamada aduunka la qabsaday dadkooda iyo dloabi b lo gstadbda hal shay ayaaasal ua lakinse hadhowta wux yeesha dhowr farac okala dua ga hka smarkag hore una ubaahan qof kasta oo soomalia inuu fahmo waaw gabi ahaanba dadkaas inlakala qaybiyo kala qayminta bulsho meel wada degan oo dal diin iyo af ka dhexeeyo aada bay u adkaa jirtay taariikhihii ugu dameeyey oo dhan laakiinse waayada ugu dameeya waxaa soo baxay dad isku dan isku dad isku diin isku af ah oo haddana u kala dhoodhoole isla markaana u kala cararaya una kala ordayay wax loo arki karayo cadaawihii shilalka saari lahaa soomaalidu hadde aysan fahmin cilada aadka u weyne meesha ay kasartu ka qurunsan tahay gebi ahaanbana aan si weyn loo qaadaadhigin ma fahmi karaan xataa ha dhowto inay ka baxaan dhibaatada somalia dhibaatada maanta ka jirta ugu weyne waxaweye damaca iyo qooraansiga shisheeye marka laga hadlayo wadamada shisheeyaha ee kusugan magaalada muqdisho ee xarunta dalka hay-adaha tirabeelka ee ka hawlgala magaalooyinka kale ee nabada ay ka jirto sida hargeysa garowe idilkoodba waa hal shay oo iskumimalilanimo dallimo wada jir awood iyo weliba isku xidhnaan dhaqaale aysan helin dalka soomaaliya waa dal qaniya inuu qaniyahay macnaheeda lagama yaabo inuu fahmo qofka soomaaliga ah ee ku nool ean ka faa'iidaysan ee beddelka gebi ahaanba ka dhursugaya waxoogaa qaxuunti looga keeno iyo dhaqaalo noocaas oo kaleah balse marka aduunka qannimada wadan la qiimeynayo waxaa lagu qiimey waxa loo yaqaano natura rsorc ama waxaloo yaqaan kil kayradk ee ilaa ku manaystay waa marka koobaadba waxyaala qofka u muuqanay wadanka soomaalia wuuleyaa bada ugu dheer ee qaarada africa oo dhan sidoo kalen wuuley laba badood ootratji a m mikale darana midwaa indian ocan bada loo bixiy mrkuhores lo yaqaanay markaasi muddo todoba boqooo sannadood ka hora muqdisha osian waxaana ay dhararsan tahay ilaa iyo deegaanada asia qeybta koonfurta bari asia iyo waliba koonfurta asia eo bartamaha bariga fog magaalada darlian ayay toos ugu xidhanta waana mid cajiiba sidoo kalena ta kale waa badan loo yaqaano golof faden ama gacanka cadmeed oo ku tallaalan badda istraatiijiga ee badda cas taasoo iyadana kusii tallaalan badda meditereanka usii dhiibeysa isla markaana susii gudbaysa badda atlantic waxay leedahay soomaaliya laba webi oo ayaguna gebi aba biyaha kasoo burqanaya ay yihiin kuwo barwaaqa webiga jubba iyo webiga shabeelle waxaana taasi ay keeneysaa in dhammaan magaalooyinka soomaaliyeed ee webigaasi umaro iyo dhulkoo dhan ay yihiin dhul dhul beereedka ku wanaagsan cajibaadka iyo khaaska u ah webiyadaasi midna waa dheeryah oo waa hooseeya midna u sareeya taasina wa waxyaalaalayaab kale kaaa e uyaa tuaa abee inti badan wuu ku yaala dhul hoose alka jubbaku yaldhubar a waaadiganta wayaalaa gaara asoomalitwaas dheer xoolaa ugu badan ee dunida ayaa jooga soomali goobay dadkedu saumabadna wadanka wuuu leyahay cimilo layaable buuro waa taasi dheer khayraadka kale weli aan loo gundadegin oo la aaminsan yahay in dhamaan khayraadada aduunka oo dhan lagu sheego soomaaliya ay kaysatay kudar oyalka shidaalka dhawrka nooc ama laba nooc ugu yaraan oo midna uu yahay gaaska dabiiciga midna uu yahay basina baaburta loo isticmaalo kaawkabu e e e kujira a xabagaha macduurka adu, ma adu, ma ee aduunka aa laga helin uraniumka maadada loo no yaqaano ee lagu bacramiyo hubka nugliyarka aduunka oda a raadinayaan biyaha adag ee dhulka dooxooyinka iyo nugaasha ai <muchodafei>. oo loo yaqaano biyaha laya havy water ama biyaha aadka u culus oo ah kuwa ugu badan ee dunida la doondoonayo laguna samey amalaga sameeyo macdanaha dawooyinka iyo sidoo kale kimikooyinka teknolojiyada iyo lagu socodsiiyo warshadaha qaarkood aanu baahnay dabayl iyo waliba waktiyo khaasa ay dhacdo oo keeni karaa koranto aadiyo aaubaaxad weyn intaasoo dhan marka lasku dar qaninimadaas uma muuqato dadkii lahaa balse waxay u muuqataa dadkii cadowga iyo nacabka u ahaa taas w keenain hanaltaaga cid walba ay usoo dheeadsat hungureynta in wadanka la hungureeyo marka horewaaenlabasy dolandowlanimadi soomaaliyeed ayy ku guuleysten inay burburyan jabadii etoobia ka yimi wamwilaburburyn maahayn dowladii ugu wanaagsaneed ee soomaali heli lahayd dowladii halkaas ka jirtay oo dabcan gabi ahaanba qeyb aykaa dibatd wdanka ka dhacday isla doladi meeshaka jirtauuka talina maxamed siyaad bare waxaana ugu weyna inuu xukunka isku dhejiyey laakins wax ay sheekadu noqota kadar oo dibi dhal waxana jabhadihii ayagu ahayeen kuwo afkaarta ay ku shaqeynayeen uahaa ijiin dhinaca shisheeyaa bedelka afkaartii ay kooxdii milatariga haydya ku shaqaysanaysay o ahaa afkaar markii hore ku bilaabatay qarannimo balse ku qayootay qabiil iyo inay dadki u kala eexdeen taasoo dadka qaarkood ka caraysiisay laakiinse si kastoay noqotoba dunida afrika oo dhan way ka jireen kooxo intay talada wadamada ku habsadeen isla markaana qabyaalad iyo ku dhaqay qaranka oy hoosuga soo dhaceen hase yeeshe cid abid u eex fashay ama cid abid u kataafurtay dheh islamarkaana waasxaan fashay ma jirin kuwo isku dayay inay dalkooda badbaadiyan tusaan ahaan waddanka kenya la yidhaahdo oo aynu daris ahayn hal koox ayaa maamulaysay intii loo gaarhsiisanaa ama dhowr iy labaatankii sanade ugu horreeyey oo hal qabiil oo kukuuyo ahaa tintii dambena hal qabiil oo kale ayaa maamulayay taasina ma aysan geysiin abid inay qashar ka dhaco

taasi waxay dhalisay maanta in wadamada qaarkood usoo hanqaltaagaya oo si cad oo dadban oo toosa loogu imaanayo qaarken loona ogolaysiinayo laba shay inay badda saxiixaan iyo qola kale ogolaatay in hadhowto markii qoladii kale saxeixday halkii lagu shamuumi lahaa qoladii arintaasi samaysay shaqsiyaadkii maxkamad loo diri lahaa dowladii talaaba laga qaadi lahaa la yidhaahdo mae kaalay anagaa nala hadla qoladii labaad ee laga filayay difaaca dadka nin ka mida dadka sida waaweyn oga dhiidhisan arintan ayaa maalmihii xaajadu bilaabatay isoo wacay waxyaalaha la yaab kale ee qofkaas oo kamid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dalka soomaaliyeed waxa igu yiri ma kula tahay in dowlada federaalke soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay badda difaacaya maya ayaan ku uri sababtana waxaa weye nin ayaa laga hayaa cadka aan cuni doono waxaan ka gartaa wax la karinayo macnaheedu waxaweye qofku marka u horeysaa arinta siduu oga anfareray ama go-aanka cadeed uqaatay ayaa keen waxa uu ficlan radiaka imankarao isla habeenkii inuu arinta ka seexday ayaa calaamadu rida u ahayd inuu raali ka aha ama uusan ugu salbabain sida qof kastoo soomalia ola afarra hadaba aynu isweydiino dhowr arimood oo la yaab leh oo etoobia ay hora u qabsatay ooay ku jirto sirdoonka